Asalaamu calaykum. Maanta waxa aynu ka hadli doonaa Illuminate. Waxaad ogaataa markay dhagahaaga ku soo dhacaan Illuminate in ay tahay diin, diintan oo la caabudo shaydaanka, taas oo aad ka fogaanayso Ilaahay agtiisa. Haddaba diintan ayaa waxay ka soo tafirmatay nin la oran jiray Al-Zaamiri, kaas oo ka mid ahaa qoladii Bani Israa'iil ee loo soo diray Nebi Muuse calayhi salaam, taas oo ay weliba ka warameysa suuratul daah aayadda 88-aad ilaa iyo aayadda 89-aad. Haddaba muxuu yahay ninka ay diintani ka tafirmatay ee Al-Zaamiri? Markii Ilaahay u yeedhay Nebi Muuse calayhi salaam isaga oo qoomkiisa ka maqnaa 40 habeen, ayaa waxaa soo baxay ninkan la yidhaahdo Al-Zaamiri, isaga oo sameeyey sanab dahab ka samaysan oo weliba geesaha riyaha leh, taas oo geesahana ka waday Ibliis laftarkiisa, asaga oo weliba ummadda ka dhaadhiciyey inay caabudaan sanabkaas oo asagoo gacantiisa ku sameeyey, ayagoo oo weliba ilaa imkana caabuda dadkii berigaasi rumeeyey. Diintan Illuminate waa diin shaydaanka la caabudo. Illuminatena haddaynu dadka u sheegno waa diintaasi shaydaanka, waxaana ku jira dad caalamka aada uga caana iyo wadana qaniya, sida ciyaartooyada, aktarada iyo fanaaniintaba. Sidoo kale waxaa wadanada ku jira ka mid ah shiinshiinaha Israa'iil, Mareykan iyo wadana kale oo aad u badan. Iyaga ayaana dhaqaalaha caalamka gacantooda ku jira, faanan ka dhexeeya adduunkana ayaga ayaa haysta, waana sababta keentay qof wal oo diintan ku jira in uu lacag haysto, iyadoo weliba kusoo galaysa si bilaa xisaaba. Doolarka laftiisa haddii aynu eegno, waxaa halka doolar dul saaran calaamadii ugu weyneed ee lagu garto diintaasi Illuminatiga ee isha yar haddii aynu eegno. Laakiin sirta u weyn ayaa waxay tahay astaamaha ay diintani leedahay. Haddaynu nahay Soomaali iyo haddaynu nahay Islaamna, waxa aynu ka dhiganay astaamayaga wax inoo caada ah, innaga oo weliba ka dhiganay xarago. Marka aynu sawirada galayno, waxaad aragteen sawiro noocan loo galo iyada oo faraha aynuusan leenahay, indhahana aynu saaleenahay. Sirta ku jirta ma ogiin. Haddaba sirta ku jirta ayaa waxay tahay inay tahay astaamaha ugu waaweyn ee diintani Illuminatiga, waana astaamaha ugu waaweyn ee lagu garto diintaasi Illuminatiga ah, iyaga oo markay sidan leeyihiin uga jeeda waxyaalooyin kala duwan oo sirahooga ah. Waxaan hubaa fiidiyogan haddii aad daawatay caynka inaanad dib u geli doonin, sawiro caynkaasa falalkana aanad samayn doonin.